كلنا ناس كسر وضع برامج كارن وقاعد دون ده إيه كسر كتب إنه ربعين دبلوماسية ده إيه عالم كتجل كستاء قارك بده حقاعد دبلوماسية ده عالم كوا وين إيه دي سو كتب دونه وعكم من دون دونا وراك كده بي الدجال كدل كسودان هاك لك على مرايو بده حولين هراء الدل كسودان عمر حسن البشير وحبسي كخبا حي كروسو بيري الدجال كني يو عبسي ده سوى جادي لعيه ده إمي اللي تريه كده قلمي الدل كسودان شاكد بي سيدين تاني يو عيد مدى عرسف اي مراتكو اي تاقيريسو او بلا القيسان ايا دل كورداني يو كنا سيدة الدل كسودان او قلدان كسو ساري يروشك اوعد كمري ان او سنعفين دونين طالك مريك اوكا ارقودان دونو طلابة عصبي او رياش روشك اللوغور ساقي الى او راعان مقالد نيويورك وزير كريمان دبادة الطالك روشك يو معلومات كلا او ديار قروبة اسكار ما ديادو لحي عدبة دالك السودان اي حوق التاقريد ديك ديكا اي عاد دي مركة لكسو عصبانا دي قيبة بطري اوكي هلا مقالد خرطوم يدو تاسي اي بربر سعوتو تردر قلنتا تاتكوريتا تاتك اشنبيقا يو دبلماسيينتا ربعينتا ايه شاكتا انسكا هرمان ديدا ايدو اسو عصبونا دين ديگانك اندربان ايه قلبادكا خرطوم وعنان لمغلي رساس حوقن او قد عيس اقارك مدحتو يدا لغو دو عيدمدا تاقريدا ديگ ديگا وعيشاكن ان ديراد داقال ايدو قيمو حوقن انكو قادا فرسماء اي كوليهين وقوي امقالدا خرطوم اسكا هرمان كور degan sha iyo laga dareemay xaafado ku yaala magaalada Khartoum oo degelo xoogin ay ka socdeen tan iyo sabtidii la soo dhaafay iyadoo wadamada badan ay doonayaan in muwaadiniintooda ay ka daadkureeyaan dalka Suudaan Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in la soo afjaray daadkureynta shaqaleysa ee safaaradooda Khartoum iyo qoysaskooda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisa ay sameeyeen hawlgalka magaalada Khartoum ay uga saarayeen shaqalaha ee Mareykanka wuxuu beedha xaqiiqay in suuq meel gaar ah Mareykanku u hakiyay halyeysii safaaradda ee magaalada Khartoum wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mulud Chavush Oglo ee dhigiisa ku meel gaarka ee Suudaan wuxuu kala hadlay dad kuraynta muwaadiniinta Turkiga taasoo ay tahay inay dhacdo saacadaha soo socda sida lagu sheegay war saxaafadeed subax wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga diir garowga laga marmaanka ee la fuliyay iyadoo ay isku dubariday safaaradeena ee magaalada Khartoum iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga sida ku waratay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu Oglo iyo telefoon kula xiriiray dhigiisa ee dalka Suudaan Cali Al-Sadiq si uu kala hadlo dadkureynta muwaadiniinta Turkiga ee dalka Suudaan qoraal ay soo dhigtay bogga Twitterka safaaradda Turkiga ee magaalada Khartoum ayaa kula talisay muwaadiniinta Turkiga inay isugu yimaadaan saddex goobood oo loo qoondeeyay in laga dadkureeyo sida sheegtay hay'addu waxay sii kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalka ee toddobaadka ka socday dalka Suudaan iyadoo kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen dadka ku qadaysan caasimadda ee la tacaalaya koronto la'aan cunto yari iyadoo sidoo kale la sheegayo in internetku uu ka maqan yahay magaalada Khartoum dhinaca kale dhaqaaqayaasha baraha bulshada iyo mareegaha maxalliga ee dalka Suudaan ayaa faafiyay muuqaalada muujinaya siideynta tumanaan maxaabiisa oo laga sii daayay habsiga ku yaala dalka Suudaan haddii oo ku baaqnayd 23 Abriil 2023 goob joogyaal ku sugan magaalada Omdurman oo ka soo horjeeda Webiga Niil oo ku dhow caasimadda Khartoum ayaa tilmaamay inay arkeen rag hubaysan oo haybtooda aan la garanayn oo xoog ku galay habsiyada si ay u sii daayaan maxaabiistii hore ee siyaasadeed ee dowladdii hore ee Cumar Xasan Albashiir dhagooda ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay in ciidamada taageerada degdega ee loo soo gaabiyay RSF oo ah kuwa hadda ay la dagaalamayaan ay weeraraan xabsiyada si qalalaasa ay ugu abuuraan dalka inkastoo RSF ay dhagkooda ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada dowladda xabsigani Kubeer waxaa ku jira tiro maxaabiis ah oo ka tirsanaa hogaamiyaasha ee taliskii hore ee dalka Suudaan ee hogaaminayay Cumar Xasan Albashiir madaxweynihii xilka laga tuuray iyo ku-xigeenkiisii Cali Cismaan Maxamed Taha iyadoo ay soo baxayaan wararka iskhilaafsan ee ku saabsan ka bixitaanka Cumar Xasan Albashiir iyo madaxdii hore ee saraakiishiisa xabsigani sababo la xidhiidha xaaladda amni ee ka taagnaa Koobaar iyo deegaanada hoos yimaada dhaqaaqayaasha ayaa sidoo kale faafiyay tiro muuqaala oo muujinaya maxaabiis ku dhex lugaynaya wadooyinka ee Koobaar iyagoo xidhan dareeska xabsiga
دينا عقل وريو كسوغن دلكي السودان ويسوحي قد جراد عرب بوستي وديدي إن مقعيس الله شاعيو وعاقيجي إن هادلك وصابسن إن مدحويني هو رئيس السودان عمر حسن البشير لسيد دايي أي تاي مدخل داني مادام عيد مدى السودان أي سنقادان دونين طلابة داني عبزيد اللقاء قبو إن لغو إيدي إسلاميين تا يسودوكال إنو تاقيريو صحابي قوحود المامي نحبسيقان وخبير لغي سيد دايي محابيس تنبيليال أو كليا مثل مركاسنا أي سن رميسنين إنو كجرو مدحويني هو رئيس دلك السودان سو عرب وقرفت إن دعيدة قبل كيكو عالمي قابا أي دونيان إن طلابة لغي قادو مدحويني هو رئيس إدلك السودان البشير تاس أكو سابسن ودوان شيسا كوحا إسلامين تا دين عودة عيد مدى تاقرية دكتك إيا عمباري وحي كنت المامين تاد كورين رمان محابيستا كوحنا حبس كان كبير وعمو غطي بلو قد دقالك يرادتك كوريي وقمية أفكم بكي سميي يكو حي جرقا إيد دونا يإني دبسو عليان ووادو دا إلا قسي داي حبس كاسي إيا شاقان إيدا كارسف إيا عمباريي فلنت أفكم بيضا أي سميان هكمياش انقلابك ويكوشران أمان هكمياش يهورا التاليس كدلك السودان إذن كتاقرية دكتك إيو هكمي حماتي إي أتحقليي كتاد كورين تمحابيستان حبسيكاني فالكسور جدد أمان شرعية دمحاليكا يكو قبلك يكو عالميكا ورسحافات كأي سودوك للغيري وكانك عدمة قلبك السيدا ولولتشاد عدمة الدولادة إي سبوح دمسول أغا بربرينتا إيك عانك شعبك إردان يرادا راق يدومار با كدمرك إيكي سيدايين حبسيقا بدأ ويني هورا عمر حسن البشير وعوزود بدن إن عدمة تاقريد دكدقا وهوري وابوري إسلام بدأ ويني هورا إدلك السودان عمر حسن البشير سيك ساعاتي وعادة لغو إيديني إني داعد ويين أجدا إماراتك عربتا وعنى سيحو قيسانية ولا عائكا موجنيان صوب بحيتانك بدأ ويني هورا إدلك السودان عمر حسن البشير taas oo abuureyso in markale uu dib ugu soo laabto saxada siyaasadda si uu argoosto arugisa dad qiyaash iyo sidoo kale u arka in dagaalka suudaan isu bedeli karo dagaal qabiileed jada madaxweynaha hore Umar Hassan al-Bashir uu taageero ka heli karo hadii uu la heshiiyo hoggaanka rasmiga ee military ee dalka suudaan taas oo sida ay ku eedeeyeen xogga taageerada degdega in heshiis qabiil uu la gali karo al-Burhani inta waxa dheer wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday inay bilowday habraaca ee lagu daadgureynayo muwaadiniinteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa bayaankeeda ku sheegtay inay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Khartoum inay tagaan meesha ugu dhow ee qunsuliyadaha ee dalka Masar si looga daadgureeyo wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday masaarada ku sugan magaalada Khartoum inay ku ekaadaan guryahooda ilaa xaaladda amniga ee caasimadda ay sahlayso in dadkaasi la daadgureeyo dhinaca kale wadamada Yurub ayaa bilaabay sidoo kale qaabka muwaadiniintooda ay uga daadgureynayaan dalka Suudaan iyadoo ciidamada taageerada degdega xadda ay ku dhawaaqeen in muwaadi Faransiiska la dhaawacay kuwa kalena ay ka badbaadeen intii lagu guda jiray daadgureynta muwaadiniinta Faransiiska caasimadda Khartoum waana ciidamadoodu bayaan ay ku sheegeen in ciidamada taageerada degdega ah lagu soo qaaday war xagga cirka intii lagu jiray daadgureyntani intaa waxaa dheer bililiqada ayaa noqotay mid qayb ka ah nolol maalmeedka ee ka daagan dalka Suudaan magaalada Baxri waa magaalo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Khartoum Mahdi Al-Nur oo ganacsade ayaa sheegay in rag hubaysan oo xidhan dareeska ciidamada RSF ay qaateen dhammaan agabkiisii iyo ganacsigiisii isniintii la soo dhaafay sidoo kale ciidamada ku labisan dareeska ciidamada RSF iyo weeraray suuqa Baxri iyagoo bililiqaystay oo gubay dukaanada dhammaan sida sheegeen ganacsatadu waxaan u imid suuqaygii Baxri isniintii si aan u ururiyo agabkaygii hantida raashinka iyo alaabta kale ee qaaliga ahayd laakiin nasiibkayga waxaan la kulmay suuqa oo la bililiqaystay kadibna dib la qabadsiiyey waxaana ka dambeeyey ciidamada RSF ayuu yidhi ganacsaduhu Axmed Saalax oo ku nool magaalada Khartoum ayaa u sheegay jarada mid dhalista ay in nasiib u yeeshay in naftiis uu la baxsado markii degelayaanada ciidamada RSF ee maraadku ay taageerayso ay isku dayeen inay dhacaan gaadh u watay tahay kale warbixinada kale ee caalamkana uu sirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa xaqiijiyey haddii in dalkiisa uusan cafi doonin Mareykanka diindada uu ku diiday fiisaha saxafiyadda Ruushka
وكوه هلين اي اسنين تي بوغشة ديسا اي قربدة بدوبة ما اللو بدونا من عفين دونو لافراف اي يدي كور انت اوزان اوان ببحين نيوك ساقو دليعي قوانك واشتون او كنت المامي وحلقو قصلو او فلي نماء روشك اي لوريقي حيلك مدحت نمدا اي قلاء مانك قربدة بدوبة بشي ابريل تنكيز وزيركو حيقا كارمه دبدا دارك روشكا سرقه ريوكوف اي كدقي تلابوي كنوكلا وعار قوصيلا وكالادا وراكا ادالك روشك اي سوحي قتاي ساقوالا وحان هيل دونا حباب انو قاچو وابن ارنتاني سيداتك مرايكا او حسوستان عواقبكا اي ارماان لاسماين كارين كدالان كارا وكالادا وراكا روشكا اي ارا اي سوداكو لحي سوحي قتاي الى دبنما سيداد وشاقي انساحفين تمرايكا اي لوكل مدونان dibaatooyin lamida tan ku timi saxafiyinta ee Ruushka bishii la soo dhaafay saxafi u dhashay dalka Mareykanka ayaa lagu xidhay dalka Ruushka iyadoo lagu eedeeyay inuu ku kacay falal basaasnimo taas oo horeysii adag u beeniyay hoggaanka qabta wanaag inta hoggaan kale idii soo gudbi doona nabadgelyo saadaasha hoggaan iyo hogga kale u dheere ah heelo wax hogta shiine taqiyad kasta iyo lay gareynta muqaalkan intii uu soo gaaro iyo sidoo kale subscribe-ka ee xogta shiine nolol kulantee.